بسم الله الرحمن الرحيم داوودياش قيمها يقدر انت مدن او حلقي اداوان جرتين ورك تي في عالمي اه اس بي سي وحونا ورك حلقان سي توس ايدن كغي معنا يا حرمت او تي في كلها هي مقالده مقدشو قدبده ورك كو ود حلقان او دور كرون وحا كميدا رئيس الوزراء ku xigeenka dawladda Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ku qaabilay dhigiisa dalka Turkiga Madaxweynaha dalka Djibouti oo dhagax dhigay xarun cusub oo ganacsi taasi oo ay maalgelisay shirkadda Dayba gaari siday qoys reer miy ah oo ku dhacay nawaaxiga waaciye kaas oo sababay dhaawac iyo qasaare xoolaad Wasaaradda macdanta Soomaaliland oo golaha wakiilada Soomaaliland u gudbisay qabiyo qoraal lagu maamulayo wasaaradda macdanta Guddiga gurmadka abaaraha Puntland iyo maamulka gobolka Karkar oo deeq raashin ah gaarsiiyay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanadaasi. Hay'adda IOM oo tababar u soo xirtay 25 ruux oo ka mid ah shaqaalaha degdegga magaalada Boosaaso. Waa hagaag daawadayaal intaasi waxay ahaayeen qodobada warka ku wada xilligan ugu door karoona goor dhow hadii Allah awood leh idmo qodobadaas iyo qodobo kale oo aan in la socodsiiyo anigoo igla Maxamed Ibraahin ayaa daawan doontaan hase yeeshee marka hore qadarayar oo adeega bulshada.